walaale wadahadalkiina hore anaa sii wadaya. Dabcan dadkan youtuberada laftirkeyguna uma jeceli oo magaranaysaa wax dadka dan oo badanka kama hadlaan. Badankoodu waxa weeye fan iyo wiirsi iyo magaranaysaa waxaan loo jeedin. Marka anyway, ana wadahadalkiina hore raacaya marka pointigan ka hadlay waxa weeye xataa markii gooja cadda la galay cadaymaha waaweyn la helay hubkii aan la qarsanayn la helay dadka badankoodu way ku wiirsanayeen ama reer hebel baa la jebiyay ama waa ka adkaanay iyo waxaan loo baahnayn. laakiinse xaqiiqada haddii la analyze gareeyo oo si wacan loo eego maxaad ku arkaysaa maanta marka waxaan sameeyey comparison isbarbardhig. halkan waxa weeye waa burco waa 1909 waa beesha isaaq magaalada burco marya calas fara badan oo beesha kasoo jeeda oo markaa halkan ingiriiskii marka ugu qaybinayay rasaas iyo hub badan. xikmaddu maxay ahayd markaa dabcan 1909kii bishii adigu November ama dabayaaqadii 1909kii markii ay daraawiish ka qabsan kari waayeen dhulka bariga waqooyi bari gobolada Sool iyo Sanaag yani waxay sameeyeen wax la dhaho divide and rule. marka beelihii galbeedka beesha isaaq hogaaminaysay ayay waxay sameeyeen waxay soo siiyeen saanad fara badan oo military iyagoo doonaya inay kula duulaan ciidamadii daraawiishta ee markaa dhulbaantaa u badnaa oo doonaya si ay magaranaysa ingiriiska hadafkiisu ahaa in uu yoocada gaadho. okay ingiriisku markaas uu yoocada u gaadho marya calastan faraha badan ee beesha burco ayuu galbeedka kasoo jeeda ayuu hub u soo dhiibay. burco ku dababaray duleedka burco qalcad buu uga dhisay military base buu uga dhisay kadibna wuxuu doonayaa magaranaysaa siduu himilada ingiriiska u gaadho ee ah in yoocada la qabsado. halkan marka waxa weeye waa hubkii uu qaybiyey qoryihii. halkan waxa weeye saanadii rasaasta militariga. halkan ninkan taagan ee koofiyadda wata waxa weeye markaa isagoo sarkaal ah oo 1904kii 5 sano ka hor laga soo wareejiyey South Africa. sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyay Nigeria. markii markaa waqooyi loo soo bedelay 5 sano kadib waxaa laga dhigay gaashaanle dhexe baa la siiyey kadibna wuxuu qaatay hoggaanka ciidamadii rukuubleyda la dhihi jiray Camel Corps si magaranaysaa ay u sameeyaan raad gurayn iyo magaranaysaa patrol xuduudaha daraawiishta ay lahaayeen ay magaranaysaa sahamin uga sameeyaan. markan waxa weeye marka dagaalo fara badan ay kasoo qayb galeen oo ingiriisku ku jabay in ka mid qayb ka midna daraawiishta lagu jabiyey laakiinse ingiriisku ay go'aamiyeen xagga kale sare kaga yimi maadaama ay rag fara badan iyo kharash kaga baxeen boqortooyada ingiriiska inay ingiriisku u cararo dhinaca xeebaha galbeedka. intaan taas u dhicin marka halkan hub uu qaybinayaa muhiimaduna waxay ahayd bal in ay magaranaysaa beelahaas ay ka furtaan daraawiishta hadafka ingiriiskana ay gaadhaan oo ah in yoocada ingiriiska uu gaadho ilaa iyo Garowe. halkan waxa weeye Ethiopia hadafkeedu muxuu yahay marka waa Ethiopia dadkan Muuse iyo SNM ay u soo siinaysaa hubka. hadafku waxa weeye in Ethiopia ay u ogolaato in Muuse uu hubka ay siiyeen oo contractiga Ethiopianka iyo Chinese ku soo wada saxdeen ay kala soo degeen dekedda Djibouti in ay ku saacideen SNM si ay u gaadho yoocada. sidaas si lamada ingiriisku uu 1909kii hamigiisu ah in magaranaysaa beelahan marya calasta ay soo hubeeyeen inay yoocada la qabtaan. isla sidii ayaa xabashiduna doonaysaa in yoocada la gaadho oo marka calanka buluuga iyo cidda wadata looga ciribtiro si marka hadafka xabashida loo gaadho oo marka xabashidu ay u gaadho dekedda Saylac. sababtu waxa weeye in si xabashidu u hesho Saylac waa inay dadkan hubeysaa ay markaa ku maawelisaa qaran baa tihiin si ay dhulka inta kale ayagu u gaadhaan. sidaas si leeg ingiriisku wuxuu ku maawelinayay yoocada ayaynu gaadhaynaa kadibna magaranaysaa anaa idiin arriminaya wax walbana waa idin siinaya. laakiinse xaqiiqadu taa waa ka duwaneed oo waxay ahayd magaranaysaa markuu u isticmaalay xooggoodii uu doonayay inuu ummadda Soomaaliya iyo Suuriya Sanaag degta inuu xooggooda ku jabiyo markaa u suurto gashay daraawiishtii markii la jabiyey kadib in iyagii laftirkoodii lagu soo kala wareejiyo oo iyagii la adoonsado. marka dabcan dadka youtuberadu ma analyze garaynayaan oo wixii loo baahnaa ummadda kama hoga tusaaleynayaan umana sharaxayaan xogahan waxa ka dambeeya. waxma isma bedelin waa isla beeshii oo marna amxaaradii soo siisay hub 2023 gooja cadde iyo 1990 burco oo markaa ciidankoodii marya calasta ingiriiska u qaybiyay si uu daraawiishta ugu jabiyo taasoo ku fashilmeen. kadibna waxaa ingiriiska ku dhacday inuu u cararo xagga iyo xeebaha oo markaa daraawiishta cayrsato iyagana la kala laayo oo kadibna 3 sano iyo dhowr bilood kadib uu ninkan soo noqdo isagoo col fara badan iyo rasaas wata waana tii daraawiishta ay ku googosatay duleedka burco ee meeshii la dhihi jiray Dulmadoobe. laakiinse muhiimaddu sidoo kale iyaga kuwii amxaaradu soo siisay hubka waa tii lagu googostay duleedka Laascaanood ee gooja cadde. marka exactly waa same
magaranaysaa si magaranaysaa isla gumaystihii oo maanta diir madow ayaa iyagana caawinaya. marka waxba isma bedelin. dadkan waxaa loo baahan yahay in xogta si wacan loogu sharaxo bal inay fahmaan sababta gumaystuhu u siinayo dadkan horena uu hubka u siiyey maantana magaranaysaa hubka u siinayo. labadaba waa isku mid, labadaba hub baa la siiyey, labadana waxaa doonaya in hadaf lagu gaadho. taasuna waxaa loo baahan yahay ummadda in laga dayo faanka xaqiiqada loo sheego oo magaranaysaa wax munaafacaad leh ummadda loo sheego, lagana taxadaro ummadda sababta loo sheego ay maxaaradu mar walba nimankan u taageerayaan 30 sano ee ugu dambeeyay.